يشان قريسيته شتى قري يوم مر كله هني كاره نصارني تلسيدي لما كحلي يقولوا حي هاين آر آر إيه آر رحوي بهاي رحوين بهاي رحوين بهاي حقيقي شيء تهانو واحد سوق واحد نوجد بيني واحد نوجد بيني أنا جوين واحد نوجد بيني تلس تلس كي أيق بنا نوجد بنا طبعا كريان لما شاها عدد لما نسي لقلو تشوك قلو لما تشوك عدد لما نسي لقلو سو ساري قلو لما تشوك يوم مركان حنو سريه لما بيلود بيه ورد اللي يقر ونص الشاه شنو يسمى كعشان مركان تشوكي وحن بلابي ortaintan ciidanka aanan bilaabin ayaa niman ciidanka siyaasad barra ka mid ah niman beelcad loo jiray oo dayarada lagu keen jiray oo qoryo cabdallaabiya sidoo jiro beelcad loo jiray ayaa hargeysa ka soo goostay waxaan ku qabqabannay meesha la yiraahdo galooli tuulada galooli la yiraahdo dowladka oo weynaa tuulada xaqeeda koonfureed bay mareen adigu cala iyo kul xaal mar dambe aan ogaaday laba nin oo baxsan ninkii u dambeeyay ayaa nuka qos qaadan qorigiisa soo qaatay isagoo soo xadhay nimankii nimankii waa 99 bay ahaayeen 4 baa waran laha iyo shan qorigiisa shati qoriyo ma kala hadnay kaaraan u saarnay talisadi nimanka wax lagu waxay ahaayeen RRA aan raxweyn bahay raxweyn bahay raxweyn bahay xaqiiqisi tan waxaan u gudbinay anagooyeen waxaan u gudbinay taliskii ayaga baan u gudbinay dadka qoryaal meesha aha يا هذا اللام الحين أنا نقول ما كان هو تلس كأس أنا ما نقول بين قال أنا صار تلس كانوا سيقول بي وحنا مرينا وتدا نوي فرد قالوا لي مرتا وإلا جوبن بيو فرد والحاد لبدا الحاد الحاد إيه الحاد بي لبدا بقى تي وتدا لو مرت شريه كليه بورتا مرتا لمن كان ده وتكون كون أحمر قبل وتك إن جاه السنه قبل ده عندك سياد برا هستي مركب وتدا وتدا نقول إنه لا نهاي haddii nuu dadka badii urka dhaqmaqa wadada soo saarnaa wada aynu leenahay ayaa heedo wadada wada xiran ma yahay markii dambe islaam loo nimanka uu gudbisay nimanka wadankoodii say ku gudbiyeen ba iyo meel la mariyaba way gudbeen nimanka deegaankoodii ma gudbi qoryo mar kale xadna halka markan u marayno ayaan de tabaneenan ururiyo ciidan haa إلا مل قرن قوري للي هذا قتيتلي حاجة وقوي كحيك إلا قتيتلي إلا قل أدو قل إحنا نقول هيا أيانك يقول رئي أنا بيجي أنا سكت دجاج كهاي محمد أبو محمد أبو محمد بالو رشر موسى محمد لا قرر لقونا أنا رشر الله هو نحرس ورد أنته الكا أود بينا دين يرسو كديدة إلا صدح كيلو متر بلاها وشرته أي بيركل هاي لو ودد قالوا لي مرتو بدنا مركز قرار ليه تاني بان هيا هاي إلا بيرتي نية تصور هذا دي بيرتو ده لفت دي لبس سكارك ودبنا يا ومن ده سكاري دبي من ده مركز كان كعوسة سكارك اللي سودي أيه رياض رزاز سامي ده كله دك دك ده أدو نكو راو عم وعرق ورق ورق عرق لما كيو قري ستة أيه يمي قلبتي وانو سقيبيني عنيقا يو نكي كالاشب هدك اها قالو لي قلو عطو قتي تلي وذي ياشد بار سويان قالو لي بارو كشر وحن لابا متسو قلبا انا حيانتان ميشن كقورتا ميشن برواقا كتالا ونمعو ودوحوي كوا سدحتا دوحبوا برواقو حقا كورونا ووها deegaan marka dadka deegaanka isku yara deegaan kan waa barwaaq deegaan ma isku yara saddexda deegaan ma isku yara waaya ina qaxdaan walid soo weerarayay yeen rag iyo keenta oo istifaacadaan nimcada ayna ka qaxib waay waxa lagu aansay rag iyo la keeno waaya isla maalinta marka dhow yaa fartana waa bergi ayaa la keen waaya rag wuxuu wada wuxuu wada wuxuu wada wuxuu wada wuxuu dhow iyo 8 ta bugaar halka markuu marayo anigu markaa waxaan tabanayaa haddana inaan shilmaale qabto ciidankii waan failiyey taliye waxaan idin ahaa baan idhi maxamed abu maxamed maxamed laan garay idinla taliye taliye ku-xigeena baduulla waxa uu ah nin la odhan jiray maxamuud axmed cabdilaahi oo lacaso kuma gareera isla allahu naxariista isla waa mootay baduulla ninkaas oo
وأنا بدن إن تعيد كم مسؤول كه كل يوم ما كم تحبنا ساتكين إذا كا إذا إسكت صار يعين إذا الوحيدين هاي نسا أكل أحد ثابت ميسا الله هو نحدث سن أو قال هايو رجيب بدنا يحاح كل إنتي كم إذا هايو آدم بيح أو عثمان ورتشري أي إسكت صار ciidan kaasi markuu sidaa ku dhismay murdeerag 400 ku dhawdhow yahay een waxaan wadanaa cagaf cagafta waxaan isugu shubnaa een waxaan isugu gaasiyo gaas baa la hayaa naftal ma hayo gaasi saliidciin ma ku dar gaasi saliidciin ay ku dar naftay noqotay ila 3-4 jeer ee shilmaalis ka daba noqday mararna waa lugeeyba adigu wax wala wadaba een tii shilmaan uu ku guuleysan baiskii kale uu ku guuleysan halka markan ma ciidankan ciidankan tooxooyinka waxa haysta qori sabina iyo mid marka tuu yah marka tuu mid loo dhisay barraflaho mid loo dhisay abdixasan tuuro imika nool ee century waxa loo yimi nin ki looran jiray ardajiin allah yarhamah oo kutub taliigu to ku magacaaban intaanan ciidan kaan isuu ka dambayn horta ta yimi dabeedna farsamadaan u shoga halka tan hawl kale ka wadaabaan leh ciidankii kale markan dhisay wuu yimi qori baa sukan uu keenay maxaan kala miino uu keen baan dhimiino miino farabadan uu keen inama di shilmaale anigu oon miinada tababarkeeda ka bixin laakiin dee baraatikil ahaan aan u arkay waan dul taagna waan xidhay waan furay intan iyagoo isu soo fulay waan xidhay waan furay waan xidhay waan furay waan qaabka ma garanaysa halista baan u sheegay wax alaal u xidhay baan u sheegay waan dabeedna mid iyo kamid baan xidh u xidhay mid iyo kamid baan fur u furay adigu 13 ayana howlgalkaasna ku wadni waxay ku noqdeen takhasus bay ku noqdeen way dhigeen beerta Ibraahim Jeeble dhexdooda banaan baa laba buurood baa buurina wadaa marto buurna waxay ka marsadaba xidhimeed baa la yidhaahdaa waxay ka martaa xagga koonfurta xigta buurna xagga waqooyi ka tagtay kishwaraa baa la yidhaahdaa intaa ka dhexle ay miinada miina badan dhigay ciidanka ciidan dee rasmi ayuu noqday ciidan dee maxay dhahday saadkiisa oo lagu xisaabtamay ayuu noqday dagaalay galay laba jeer oo ugana way galeen oo dee ciidanka kale urur koowaad ee urur labaad labaad ururkeed koowaad labaad laba urur ma rasmi iyo talis urur koowaad iyo urur labaad urur koowaad waa ciidankii deeqaxa ka yimuu badan urur labaadna urur ka samayska adee laakiin dani man isna muumay ayay noqdeen oo ciidan dee rigliyo saldhig yale halka markaanu marayno ayaa ciidankana dagaal la qaaday ee haddana aan xunsado kan cad ugu dhacday halkan caba bariga nafsi ay keentay waxa lagu soo weeraray meesha la yidhaahdo horta intaan horta iyaga taanan horta xunsanimaan sahan diray sahanka nin xuseen loo oran jiray xuseen biixi xasan ayaa watay oo laba iyo toban meelahaad ay ahaayeen halkii maalintii hore ay ninka qoriga ka soo qaateen eeryada soo raadeen miinooyinkan dal dawali meeshan miinooyin baanu dhignay miinooyinkeena inay noo soo sahmiye dabinadeen inay noo soo sahmiye go-aan kale qaateen waxaa xibay tagay xaaxi ay tagay iyagoo xaaxi jooga
ayaa lagu soo baxay wa markaa anuu hawlgalkana ku jira in shilmaale toos muddo ciidda ka shilmaale laakiin kanuu dhisayde nimaki ilaahayna roob raxmad meesha taad ba maray tixdaa dal dawl la yiraahdo xaxii waraabisa ee gabeeda soo martay ciidda farabadan labaatan gaadiida wata ugu yaraan ayada tobankii nin soo maray soo weeraray tobankii nin baa ka dhintay